بجاي ليدنا كقاضي العجا كبحسن وحي كواجبي كواسو هذا جعنت الدولة كجرا حبسنا الله بجاي إسلام أركان لا تيكسن دونا شرعي بسم الله الرحمن الرحيم كسعت مواطنين الصوماليات جارهان بجاي ليدا كهول قشا قبل كان بنادري عاصمة مقالة مقدسه وحجري عبشوين كيماني بجاي ليدا كاسو كوادنا إن لقى قاضي العك بحسن لعجه كواجبي شرعي جاها lacagaha soo loogu sheegay inay tahay badqabka mootooyinka oo dhan $27 maamulka gobolka banaadiri dawladda hoose xamar wuxuu cadeynayaa in wax shaqo ah uusan ku lahayn lacagahaasi laga qaaday mootooyinka bajaajta ee ka howlgala gobolka banaadir gudoomiyaha wuxuu faray laamaha amaanka iyo qaybaha kala gudisan ee howlwadeenada maamulka gobolka banaadir inay dabagalaan hooshaasi waxaana lagu guuleystay maalintii shalay ahaa in gacanta lagu soo dhigo rag kambaniye lahaa oo iyagu ka shaqeysanayo hooshaasi bajaaj leedana ka qaaday lacag ka baxsan wixii ku waajibay kuwaas oo hadda gacanta dawladda ku jira xabsina la dhigay isla markaana la tiigsan doona sharciga dumiya goolka braadir ahna duqa magaalada muqdisho wuxuu u mahadcelinaya bajaaj leeda ka howlgasha gobolka banaadir oo mar walba u hoggaansama awaamiirta ka soo baxa maamulka gobolka banaadir isla markaana wada shaqeyn dhowla leh dowladda hoose xamar wuxuuna u sheegayaa in aan laga qaadi karin wax ka baxsan lacagihii sharciga ahaa ee ku waajibay sida lacagaha hadda laga qaaday maalmihii u dambeeyay kuwa hadda laga qaadayna ay cadaalad heli doonaan gudoomiyaha gobolka banaadir wuxuu u rajaynayaa muwaadiniinta soomaaliyeed ee ka howlgasha kuna ganacsata ku shaqeysta bajaaj leeda inay shaqadooda si caadi ah u gutaan wax xadgudub ahna uusan aqbalaynin in lagu sameeyo bajaaj leedaasi wixii hadda ka dambeeyayna cabashadooda ay si toosa ugu soo gudubsadaan maamulka gobolka banaadir qaybta cabashada si dhowna lala shaqeyn doona insha allah.